maamulka degmada walween gobolka shabeelada hoose ay ku guuleysteen inay qaadaan isbaarooyin farabadan oo la hadhay jidka dheer hareeriyo beledka muqdisho ila walween maalmo weyn ka dambeey ya dhibaatooyinka ku teegnaayt isticmaalka jidkan oo muhiim ah in iska shal guudowka sidii gobol banaadir shabeelada hoose iyo bay baabureed isticmaalaysa jidkan ee dhamaantiyo abasho hoglo kamuuji iyo maamulka beledka walween maamulka koonfur galbeed iyo maamulka gobolka shabeelada hoose ka edsedeen inay si degawalan ku qabada dhibaatooyinka ka teegnaayt jidkan oo muhiim ah shalay jidkiya hirmi guutaantis ba manajerna baabuurka kooti shabeelada hoose oo hadeerti beledka muqdisho gudoomiyaha degmada walween ee gobolka shabeelada hoose uu sa qorteelada la doonayo uu sa tilmaamay in maamulka beledka walween oo kaalada ciidamada amniga degmada iyo ciidanka daraawishta koonfur galbeed Soomaaliya iyo qaadan talaabooyin la ka qaaday jid gooyooyin farabadan oo yaali jidita galow beledka walween si gaar ah isbaarad inkii weynayti oo taale intan dhahayta warmahan iyo beledka walween ee gobolka shabeelada hoose sababtina in uu sihir jidkan istaraatiijiga ee gudoomiyaha uu tilmaamayay si socod doonaan howlgalada la ka qaado isbaarooyinka intii uu ka qeyjayay isku socodka jidkan diiska nagada ka furan walaalka jamhuuriyadda ayaa uu soo horan sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya sida ala shabaab amar la dagaalamo doonto dadka dhakada isbaarooyinka aw istimoor telkarladi muqdisho shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha